maamulka gobolka Hiira noorka ayaa gudoomiyaha gobolka ayaa maanta kormeer ku tagay biixire lagu sameeyay garoonka diyaaradaha ee Wasqalif International Airport kormeerka markuu soo dhamaaday waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Hiira Cabdullaahi Ahmed Maalin Sufro waxaana sheegay gudoomiyaha biixireenka lagu sameeyay garoonka diyaaradaha ee Wasqalif International Airport ku faraxsiin dhamaan bulshada reer Iran waxaan isla qaadanay si aan cid kasta oo garoonkan oo wax laga qabto dhismihiisa gacan uga geysan karta aan baa halkan uga jeedino madaxa xafiiska UN-ka halkan tiimkan walaalaheena iyo maamulka gobolka iyo dadweynaha ee gobolka ku nool inta wax ka geysan karta maanta inaan isla qaadanay inaan garoonkii mashruucan biyaha looga xirayo oo soo jeedinteenii iyo xogtii baahida dhabtaha loo qabay in garoonka wax laga qabto aan ula tagnay xafiiska UN-ka waxaan isla qaadanay in marka ugu horeyso aan iska kaalmaysano mashruucan biyaha looga leexinayo garoonka marka hore kaasoo ah kii ugu samayn lahaa garoonka ka hor garoonka waxba lagama qaban karo ilaa biyahan laga leexiyo oo laga qabto markaa kabacdi baa wax laga qaban karaa marka nasiib wanaag maanta ilaahay nasiibkeena ayaankeenu ka dhigay inaan mashruucii qaybta ugu horreysay ee biyaha looga leexinayay garoonka maanta halkan aan u taaganahay annaga iyo UN-ka annagoo ka wakiila mujtamaca ama shacabka reer Hiiraan iyo UN-ka caalamkii kale ka wakiila waxaan leenahay marka anigu ka maamul gobol ahaan anoo ku hadlaya codka gobolka Hiiraan shacabka ku nool gaar ahaan dadkan ku abtirsada maamul goboleedka Hirshabeelle waxaan leeyahay maanta waa maalin farxad iyo guul iyo raynrayn u ah sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Benjamin Junaha oo ah madaxa UN-ka Hirshabeelle airport is functional and open at all times we're working closely and under the leadership of President Buhari and the governor we're working with the administration to mobilize resources and by reaching out to our international partners in addition to the assurances we have received from the Hirshabeelle administration that there will be a similar outreach to the business and the diaspora community so that funds and necessary assistance can be mobilized to expand the airport and to improve the airport and make sure that irrespective of what the weather situation is the airport is kept open as you realize of course the airport is a nerve center for economic activity once we have a fully functional airport waa markii ugu horeysay oo kormeerkan ku tago gudoomiyaha gobolka Hiiraan biixire lagu sameeyay garoonka diyaaradaha Wasqalif International Airport Ustaa Abdullah Yusuf Cabdi Ftaahire